qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ugu baaqay inay xaalad degdeg ah dalka ku soo rogto xilli xaaladihii ugu adkaa uu dalku marayo. Sidoo kale waxay guddida abaaraha ugu baaqeen inay iska casilaan hawsha loo igmaday, kuwaasi oo sheegay inay ku fashilmeen xilka ay u hayaan ummadda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: horta marka hore dowladda baaq baan u dirana, waxaan leenahay xaalad degdeg ah lagu dhawaaqo oo ha lagu dhawaaqo, dadkii waxba kuma noolee ha lagu dhawaaqo baan leenahay, in waxba na yeelmayso waxba inoo taraysa ha lagu dhawaaqo baan leenahay. Dowladdu waynu ku dhawaaqdaa xaalad degdeg, waayo dadkii meelaha dhintay dad fara badan baa dhintay, shubabiyo ama u dhinteen ama gaajo u dhimatay. Maalin wada waxa la sheegay nin isteeldilay markii gabadhiis gaajo u dhimatay, waanu ka naxnay qof walba wey. Marka waxaan leenahay xaalad degdeg, ayaan ka codsinay dowladda haddaan xildhibaanada baarlamaanka in lagu dhawaaqo. Ta kale waxaan leenahay in qoladan in guddidan abaaraha Ilaahay barwaaqada ka dhigay, waxaan ka codsanaynaa inay kaarar yar soo sameeyaan oo halkaa lambarka saadka ku soo shubaan ay ku qoraan, oo inuu caruurta u dhigno nin walba halkaa gashado, oo nin walba Soomaalilander meel kastuu joogo $1 iyo $10 wuxuu heli karo ku soo shubo, bal lacagtaasu say noqoto iyo dadkeena saynu ugu faa'iidna hal arkee kaarkaa nin walba halkaasuu gashanayaa, se lambarada halkaa lagu qoro, walaal ku soo shub uu ku shubayo waa $1 wentan koobshaha ku cabno. Sixirbaarka waa kaa dee koobkiisha halka $1 maraaya. Sixirbaarki waxaan leenahay nimanka bacamishiriga, haddaa dadkii man laa yarxam laa yarxam, haddaa dadkiina ka nixi weydaan oo aad waxa aad doonaysa nin walba caqligiisa ku sarifaayo ama kuibina ay ka joojin weydaan, oo qaynuunkii dowladdu inuu soo qabatay haddaa ku sarifi weydaan, wallaahi layni boobi doono. Dalkeena maanta xaalad adag buu ku jiraa, abaaro isdaba jooga, oo dee runtii Ilaahay unbaa inaga qaba, inaga roob Ilaahay inoo keeno unbaan kaga badbaadi karaa, laakiin in laysu naxariisto oo dadkii loo tago oo loo gurmado waa muhiim. Midda kale, hay-adahan dalka jooga waxay kusoo dalka iyagiiba calaamad u kala sameeyo, intan goboladan unbay waxay kusoo koobeen in hay-aduhu meeshii dadku ay ku dhibaataysan yihiin ay tagaan oo ay dadka u gurmadaan oo sadaqada ay waxay soo qaadaan ay dadka gaarsiiyaan baa muhiima, laakiin inay meelahan ku meeraystaan oo dalka xuduuda u sameeyaan waa laga fiican yahay. Waxaan leenahay ha la dadaalo, fadhiga ha laga kaco. Waddankii xaaladiisu way sii adkaanaysaa, aad iyo aad bay usii adkaanaysaa, iyadoo abaarihii ay sidoodii yihiin oo waqtiga sii adkaaday oo xoolo dhammaadeen oo dadkii dhimanayo baa sixirbararna ugu darsama. Sixirbararkuna wuxuu marayaa halkii ugu dambeysay. Maanta dadkii magaaladana iyo awalba dadka wax tarayay, dadkii reer miyiga markay xoolahoodi baxeen, dee dadka magaalada wax tarayay, dadkii magaaladana sixirbarar baa ku habsaday. Dowladdu go'aamay ka gaadhay, go'aamadii lama socon, waxay ku socon waayeen de garan mayno. Waxa weeye go'aamadii laga soo saaray ee madaxweynu dugreetada ku soo saaray, waxaanu leenahay sixirbararka waa inay socdaan, waxna way ka qaban lahaayeen. Taadi kale dowladdu meeshaas kaga tagto. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.